مقدشو مغالدة مقدشو اي عاصمات الصوماليا وحا وليكا سعودة شركة مداشة واتشيقة قران او دحية رئيس الوزارة حي قارسين تها مداحدة معمول قبل اديادة اي وليبا دوقة مقدشو شركة وقالي مالنتي اللحاد وحا اللوغاها ضياء حالدها تاقن قارهان ارمها الدروشو ينكا اي امنيقة دالكا وراركا اي اشيقة اي ان شركة مانتا اسعودة قلاها واتشيقة قران اي كوبي ريان قلاها ميدوغ مشرحين تا سلوغا دغيستو تبشوينكا كو ادن دورشدا kulan kan waxaa la filayaa in lagu soo afjiro cabashooyinka laga soo gudbiyay qaabkii ay u dhacday qaar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka Soomaaliya afayeenka xukuumadda Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in shirka la soo gabagabeyn doono maalmaha soo socda isla markaana ay ka soo bixi doonaan go'aanno wax ku ool ah oo lagu wajahay xisadda culus ee taagan golaha wadashiga qaran ayaa ballaariyay shirkooda wuxuuna qaatay maalmo badan kadib markii la isku mari waayay qodobada qaar sida arrinta amniga oo wali taagan sidoo kale golaha ayaa horey ula shiray wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka oo ay ka dhageysteen talooyinkooda ku aadan xaaladda uu haatan maraya dalka si kasta shirweynahan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ila xog ogaalaha oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Farmaajo iyo Roble ee isku harfadhiya Villa Soomaaliya xal loo helay tani waxa ay ka dambeysay kadib talaabadii ay ciidamada ka mid ah kuwa madaxtooyada qaadeen 27kii bishii la soo dhaafay ee December taas oo ay isku dayeen in ay xafiiska ka hor istaagaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ficilkaasi ayaa waxa uu dhaliyay khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kadib markii uu madaxweynuhu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka joojiyay shaqadii kadib markii lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo waliba ku takrifal dhul danguud sida ay ogaatay warbaahinta ciidamada ka socda howlgalka amniga Soomaaliya lagu wadaa in la kala dhaxdhigo xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaaf adagay uu ka dhaxay xilli xisad dagaal ay ka jirto Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya ayaa waxa isku horfadhiyay ciidamada kala taabacsan Farmaajo iyo Roble wixii ka dambeeyay dhacdadii 27kii December ee ra'iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay afgambi fashilmay markaasi oo kadib ra'iisul wasaaruhu uu keensaday ciidan dheeraad ah oo suga amnigiisa ciidanka AMISOM ee la geynaya inta u dhaxaysa labada xafiis ee ku wada yaala gudaha Villa Soomaaliya ayaa ku imanaya hindisa ay ka dambeyso beesha caalamka waxaana la sheegay inaysan ka amar qaadan doonin dhinacna balse ay ka hortagi doonaan in uu isku dhac dhaxmaro labada ciidan isla markaana Villa Soomaaliya gudaheeda uu dagaal ka dhaco Villa Soomaaliya ayaa waxa hore u jooga ciidamada AMISOMaha oo suga amniga madaxtooyada balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo xisada kala dhaxgala xogta ayaa intaas ku dareysa in la dajin doono ciidan ka socday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo qoryo la fuulay dusha sare ee Hambiyood ku taala gudaha madaxtooyada halka qaybaha sare ee xafiiska Roble laga dajinayo ciidan kale oo difaac uga jira xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqata mid qarka u saaran gacanka hadal ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo laba ka mid ah wasiirada taabacsan oo iyagana degan xayndaabka waxa ay soo xareysteen hub iyo ciidan xoog leh wasiirka gaashaandhigga Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horey u deganaa xayndaabka Villa Soomaaliya balse waxaa todobaadkan ku soo biiray oo soo degay wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur waxayna degan yihiin guryo u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha labada wasiir ayaa la sheegay in ciidan xoog leh ay wataan wixii ka dambeeyay markii uu fashilmay isku day xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta la doonayay in looga hirtaago ayaa waxaa cirka isku shararay kala amni baxa labada nin ee kala joogta xafiisyada ugu sarreeya dalka maalmihii u dambeeyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa u xusul doobayay in uu la wareego mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka balse waxaa ka hortaagan madaxda maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo waxayna hadda doodaasi saaran tahay miiska shirka golaha wadashiga qaranka inkasta oo la dhaqaajin waayay dooda Roble ee ah in uu Farmaajo ku wareejiyo amniga ama mas-uuliyadda amniga dalka ayaa hadda u muuqata mid sii dhimanaysa waxaana aad looga dooday shalay iyadoo oo maanta la isku dayay in xal laga gaaro cabashadii ka soo laabatay kuraasta dooran ee golaha shacabka balse ilaa iyo hadda wax la isku fahmay lama shaacin maalmihii u dambeeyay waxaa jirtay dood Soomaalida ka dhex taagnayd oo ku saabsanayd dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in ay qabsato magaalada Saylac haddaba suuragal ma tahay in Itoobiya ay qabsato Saylac maqaal uu Michael Rubin oo ka tirsan American Enterprise Institute ku qoray National Interest ayaa dhaliyay
su'aalo ku saabsan waxa Itoobiya ay ka damacsan tahay Soomaaliya guud ahaan Rubin wuxuu ku dooday in ra'iisul wadaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu u arko Saylac magaalo xeebad u sahleysa dib u dhiska ciidamada badda ee Itoobiya wuxuu Rubin u arkaa ujeedadaasi mid keeni karta in Itoobiya ay qabsato Saylac dooda Rubin lama biciisan karo maamulka Soomaaliland wuxuu cadaadis kala kulmay Itoobiya kadib booqashadii wafdi Masar ka socday oo dhowr bilood ka hor ku tagay Hargeysa xilligi Itoobiya ay isu diyaarinaysay furista biixireenka dib curashada ee dalkaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay taageertay mowqifka Itoobiya oo aha in ay xaq u leedahay dhisidda iyo maamulista biixireenka saameyn doona webiyada Suudaan iyo Masar sabab kale ayaa jirta adduunka wuxuu marayaa marxalad habkii kala dambeynta kadib dagaalkii labaad uu aad u weeqmay bishii hore majalada The Economist waxay ugu baaqday Mareykanka in uu sii ahaado ilaaliyaha habka kala dambeynta ee ay ku heshiiyeen dowladihii ka guuleystay Hitler majaladu waxa ay ka digtay in dunida ay dib ugu noqon doonto waagii kuwa awoodda lihi ay cagta marin jireen kuwa laga awoodda badan yahay Itoobiya kuma degdegi doonto inay qabsato Saylac waxa kaliya ee u fududayn kara in ay Saylac qabsato waa haddii ay marto waddadii ay dowladda Kenya martay 2011 iyo 2012 kadib markii ciidamada Kenya ay galeen qaybo ka mid ah Soomaaliya iyadoo dowladda Kenya ay ku doodaysay xilligaasi in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ka hortagi karta Al-Shabaab oo weerarka Kenya kaga soo qaadaysay Gedo iyo Jubada hoose go'aanka Kenya kama duwanayn go'aankii Itoobiya ciidankeeda ugu soo dirtay Soomaaliya 2006 si ay isaga difaacdo wax ay ku tilmaantay halis kadib markii Yuusuf Siyaad in dhacdo uu ku hanjabay in ururkii maxkamadaha Islaamigu ay qabsan doonaan Addisooba howlgallada military ee Itoobiya iyo Kenya waxa ay ifinayaan waxa dowladaha Soomaaliya dariska la aha ay sameyn karaan haddii ay dareemaan halis istaraatiijiyadeed oo kaga imaanaysa dal ku tirsan ciidamo nabad ilaalin ahaa haddii gobollo ka mid ah Soomaaliya aysan aqoonsanayn qaranimada Soomaaliya waxay dadka gobolkaasi ku nooli u nugul yihiin weerar kaga imaan kara dalalka dariska la aha Soomaaliya waa halista maamulka Soomaaliland uu hadda ku baraarugay Itoobiya marnaba ma soo weerareysa qaybo ka mid ah Soomaaliya inta Soomaaliya ay dowlad la aqoonsan yahay ka jirto in Itoobiya noqoto dal aan bad lahayn waxa ugu wacan go'aamo uu Mingista Xayle Maryan madaxweynihii hore ee Itoobiya qaatay bilowgii 80-aadkii 1982 markii Itoobiya ay qabsatay degmooyin Soomaaliyeed sida Galdegob Mingista wuxuu qashinka ku daray xeerkii midowga Afrika ee ku saabsanaa dhawrista qaranimada dalalka xubnaha ka ah ururka isla sanadkaasi madaxweynihii hore ee Liibiya Muammar al-Qaddafi ayaa taageeray Itoobiya Qaddafi iyo Mingistu waxa ayaga oo ku tiirsan midowgii Soofiyeed ay ku tunteen habkii kala dambeynta dunida waa sababta Eritrea ay uga go'day Itoobiya oo ku tiirsanayd dekedda casab Abiy Ahmed oo hadda maareeyay la dagaalka sukeeye ee ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu garan karaa waxa ka dhalan kara isbalaarin xadgudub ku ah qaranimada Soomaaliya dhamaadkii dagaalkii labaad kadib markii qaramada midoobay ay diyaarinaysay in Soomaaliya ay madaxbanaani gaarto Xayle Selaase wuxuu isku dayay in uu saameyn ku yeesho wada hadallada waa xilli Itoobiya ay weli si dadban ugu hoos jirtay gacanta Britain oo ka xoreysay faashistihii Mussolini dhowr sano ka hor dhamaadkii dagaalka labaad unbuu Britishku Itoobiya dib u siiyay qaranimadeeda waayo ka hor xilligaasi wuxuu Itoobiya u arkayay dhul cadow laga qabsaday sida uu Bahru Zawde ku qoray A History of Modern Ethiopia 1855 ilaa 1991 sidaasi oo ay tahay Xayle Selaase wuxuu ku guuleystay inuu isagoo Mareykanka kaashanaya shirkaddii Sengland uu keeno dhulka Soomaali Galbeed si dhulkaasi loogu aqoonsado dhul ka mid ah Itoobiya fursad Soomaalida seegtay sanadkii 1946 ayay dadka ku noolaa Hargeysa fureen xafiiska Israel eeg buuggiisa A Modern History of Somali bugga 135 daabacaadda afraad waxay u arkayeen maadaama aan maxmiyadda Britishka ee Soomaalida loo ogoleyn inay u halgamaan madax banaani in ay banaan tahay in ururka Israel uu noqdo mid u taagan raadinta madax banaanida Soomaalida ku kala hoos nooleyd maamuladii Talyaaniga iyo Britishka go'aanka lagu furay xafiiska xisbiga Israel waxaa ka hor yimid dad kale oo Hargeysa ku sugnaa
فرصدة عزيز ساكتي ايا قيبهان كانت ان بريتشكا او جبيو هشيسكي او بيلاها الصوماليادا اللقالي كونو وريجيو نول صوماليادا اتوبيا كونساقال بقول كونتون يافرتي مبدأ الصومالي وين ما هاين ميت صوماليادا كو قدر ريسان يسد دلالك ديرسكا وميت صوماليادا كو دونيسي ان اي وحكا قبتا عدالة درهدي كانت ان الصوماليادا او دادكيسو مدح بناني ديارو هايين لهوزجيو اتوبيا dulki uu talyaanigu xukumayay laguma darin Ethiopia dul British ku xukumayay ayay dawladda Ingiriiska ku dartay Ethiopia waa reer konfreedka dadka maalka iyo dhiga inta badan ku bixiyay culadihii ka dhashay balanfurkii British ku sameeyay Soomaalida oo qoyiga in maanta madaxda maamulka Soomaaliland ku soo toosan halista dul heehaabaysa seelaha waxay cadeynaysaa in qaranimadu tahay waxa kaliya oo ilaahay hadda dunida lagu kala badbaado hadii Soomaalidu isku meel ka taagan tahay ilaalinta qaranimada ku saleysan dhawrista xaqqa qofka Soomaaliyeed hadii aanay ka dhidhiin gaboodfalada sida barakicinta iyo boobka qof Soomaaliyeed loogu geysto dalkiisa way adkaan doontaa in ay Soomaalidu isu damqato marka halis soo foosaarto qaranimada Soomaaliya